ما شاء الله عبيتان كيني واكن سلاس صوب حي حتى دوني سينات ليك كرديسو مع المجدهود عب سموتي قصد عبيسة ما شاء الله عف ما ترك سينو قدو إن سموتي كان حتى أنت هتكلم كان كرتا إن أرورتي قرعة ذي أما عشرة ذي أو بور أو يه أنت كجرتا فايبر يا أنت بروتين كجرتا يا أنت كجرتا مينرالز marka la isku wada daro casho buura ama quraac buura ah wax kale uma baahanay sidii aad cuntay waayo in alaabtan aan isku daray baa alaab aad iyo aad u wanaagsan oo in cunto power badan ah cuntadu waxaan u naqaanaa malaha inagu bariis iyo pasta inu karsano laakiin ma sha Allah cuntooyinka blandka ka yimaada ka qiimo badan bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina maulana muhammad ilaahu dambigayga iyo waalidkayga badha ilaa intii naga dhimato una xariisay nadan inta bogtanayno caafi aamiya rabbi ducadu waa mustajiiba ma sha Allah in baashan waxa weeyaan chia seed wuxuu leeyahay caafimaad aad iyo aad u farabadan in waa in borotiinka ka yimaada dhirta aad iyo aad wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan fatty acid wadna xanuunku wax ka tara in dhiiga macaan buu hoos u dhigeen waxa loo yaqaan macaanka iyo hoos u dhiga oo jirka hoos uga dhiga wadnuhu wax ka tara إن ما شاء الله وحا كتيرا من الرئيس آنا إنو كوبي كارين معدنا آدي آدو فربضان أما قد فاتي آي سيد با كتيرتا وحا كتيرتا وحلا يقعنا لنا لانيك آي سيد أو إيادونا عاوسا مسكحضا إن فانكشن كيدا يو إن سيدا عاي أشاقين إيسو إميونيا سيستم كوديسا آي با كتيرتا مغنيسي با كتيرتا سينك با كتيرتا فاليد با كتيرتا قيمة هذا لما شاكين كارو وحكبرو aadi aad bay wanaagsan tahay ma sha Allah kan waan u baahanahay maanta waxa kale oo u baahanahay in kanayno yadana u baahanahay ma sha Allah tuugno maxado falag siir baa la yiraahdaa inaga weyn wadankeena way taala tiya siirka oo waa isku nooc waa isku qolo ma sha Allah in meel bay ka wada yimaadaan waa isku ehel isku aqrab waxba isku yihiin inta ay tani tarto iyo ta kalena tarta tii hore idin soo sheegay waa qolada waa een soo haruudhadu dhinac isku ma raacaan masagooyinka qaar isku nooc maaha een khudradaha qaar isku nooc maaha citric acid ka waxa la vegetable iyo greenka ah waxyaabaha soo kale waa sidaas soo kale waa isku noocyo waa isku qolo marka flaxseedkuna inta ay ta kala tarta in leeg iyo inta badan bay tarta way ka sii fiican tahay wadankeena waa laga helaa wax la yareysta maaha fatty acid bay leedahay wax la waxan tag minerals badan baa ku jira omega 3 fatty acid waxa maskaxda u wanaagsan waxa dhiiga hoos u dhiga wadnaha in waxaan waxa sidan u sheegaya waxaan leeyahay hadhow dadka macaanada leh ama in dawooyinka qaata inay markay alaabtan qaadanayaan in ay tahay in wax iyaguna wuxu tara marka hadaad kiniina qaadato inaad mar walba is ilaalisa iyo wanaagsan oo dhaqtarkaaga la sheekay u sheegto waxa kale aad qaadanayso ma sha Allah halkana waxay noo yaala spinach spinachku waxa weeyaan isaguna alaabooyinka kale ay aad iyo aad wax dhiiga kordhiyo weeyaan aad buu wanaagsan yahay caafimaadkeenu wanaagsan yahay costa la yiraahdo aad iyo aad buu dhiig ku xoog kordhiya minaal isaguna waxyaabo badan buu jirka u qabtaa oo fara badan halka lagu soo koobi karin inta imaanta waxaan ka sameynayaa hadda ayaan idin tusayaa insha Allah ma sha Allah dhiig la'aan ma la ciirciirtay een naftaadu dhiig la'aan waxa weeyaan dad baa ku dawoobay een dadkii ku dawoobay oo nool baa aan idin la soo hadashinaya ma sha Allah alaabtan haddaad saa isku darsato oo aad subax kasta cabto een waxa aan hubaa een hablihii samaystay ees iyagoo dhiig lagu shubo oo dhaqtarka ka dhamaan waayay saddexdan isku cabay waa tea seed laba malqaacadood baan ka qaadanaynaa way ka arkay halkaas aan ku shubanaynaa labada malqaacadood فلاكسيد كان لو ملقعدود بان كقادنينا ما شاء الله ماشي ايغو عريري رالي كا هذا وحان كو درينا سبينيتش كان كو درينا ما شاء الله علاب تاني وا علاب قالي او ان dad ka ay wuxu tartay baa nool oo iftiinka jooga maaha wax la iska soo sameeynayo waxaan wax dad u tarin baan ugu idin ma keeno ma sha Allah walaalahay ay wuxu tareen ee aan ka caawinay waan idin la hadashin doonaa insha Allah hadii aad hore noola joogtay subscribe ka iyo la gano een waxa gaaga hadaad imi ka nagu soo biirtay laftirkeeda wax wanaagsan oo wax idin tara waxaan ahayn ma hayno ma sha Allah
صدحنا هدا وحن كتريا عنا هن ألمان كان كتريا أذوق حتى يا تي ستة عنا عادية عنا عادية أه أنا الألرجي كو هين عنا عادية أه كفرقة أصل كو فرقة عدل كو فرقة جرين كأو ضمضم وحياه بضم بالجه هلا حتى دون تبيع عادية كتر سكرتا لكن عنا هي يكون أكسين هين ما دام واين بيجا كردين إنه عنا هلا في الكودو يجا وح كتراء إن واحد إن ليجا كردية كتراء مركا أيام بقى كتير تون مغنيس أيام بقى كتيره إمك كون وضرب كيساء وحياة وبدن بك يقع كوسو تردري إن فيتامين دي إي إي إن بي ألف يو قواس يقع كتر دري لكن تيسة إن صايا ملكات كتر سكرتها عانو نوع دونها هذا هو كتر سكر